guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeq biyo ku wareejiyay gobolada Dadmareed, Buuhoole, Saraar iyo degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Waxay u talagaleen inay biyahaasi la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay heleen. Waxa uu horey halka ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Qabo, waxaana ay faahfaahiyeen meesha ka timid deeqani ay ku wareejiyeen gobolada abaarta baahan ee hayso, waxaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato gurmadka abaaraha. Halkan maanta waxaan ku gudoonsiinaynaa saddex degmo ama si kale hadaan idhaahdo saddex gobol. Gobolka Dadmareed iyo gobolka Buuhoole iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag degmada Garadag. Afartaas meelood baa waxaa la gudoonsiin doonaa gudoomiyaha gobolku, ahna markaa gudoomiyaha guddida tabaracaadka gobollada Bari uu gudoonsiin doonaa 350 booyadood. Waxa meeshaan ku haynay wax buuran maahay, sidaa awgeed qayb libaax baanu ka siinaa. Ma intii badnayd biyaha aanu hayno, intii badnayd yaanu gobolladaas halisu dhaafi. Waana wax dee laga soo ururiyo dadka gobolka jooga, laga soo ururiyo wax meel kale ka yimi maaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii xoolaha laga soo ururiyey inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Welina waxaan leenahay war dadkii inoo soo gurmada weli tala ma saaloona. Annagoo aa guddidii annagoo weliba heer gobolo degmo ka soo ururinay, waxaan ugu deeqaynaa 350 booyadood ayaan ugu deeqi doonaa. Garadag waa meelaha ugu adag abaartu ka jirto, 50 booyadood baanu siin doonaa. Waxaan gudoonsiin doonaa maamulka degmada iyo odayaasha, 100 booyadoodna waxaanu siin doonaa gobolka Dadmareed. Oodweyne ayaan iyagana 100 booyadood gudoonsiin doonaa. Waxaan iyaguna 100 booyadood gudoonsiin doonaa. Gobolka Buuhoole ayaan iyagana gudoonsiin doonaa. Saraar, gobolka Saraar cidi kama joogto, iyagana 100 booyadood baan iyagana gudoonsiin doonaa. 350 booyadood oo biyo ah ayaanu u kala direynaa 4 meelood, 3 gobol iyo degmo. Waxayna deeqda biyaha ka mahadnaqay mas-uuliyiintii deeqda biyaha u gudoomay gobollada Dadmareed, Buuhoole, Saraar iyo degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Mar labaad ku waxaan mahadcelinayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer. Waanu ka gudoonay labada guddida iyo gudoomiyaheedaba aad baan ku mahadcelinaynaa. Deeqda biyaha ay noo dhiibeen waxay ii dhiibeen amaano culus $500,000, dad haraadan bay igu dhiibeen waqti booyadood. Insha allahu tacala waan gaarsiinayna, waxaanu leenahay meesha ka socotayna khayr badan Allah idinku bedelo. Halkan waxaan ugu gudoomay gobolka Saraar 100 booyadood oo biyo ah oo ah qaadhaankii iyo gurmadkii ay ka galeen gobolka Togdheer inay ugu gurmadaan walaalahooda gobollada Bari ee ku hareereysan. Aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaan maanta halkan ku gudoomay gobolka Buuhoole, ugu gudoomay 100 booyadood oo laga soo ururiyay dadka ganacsatada ee deegaankan iyo danyarta reer Burco dabad iyo gudaba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaad ka soo saarteen wax ka wanaagsan idinku bedelo. Kuwa jaaleeda ee reer Buuhoole ama reer Saraar ama reer Dadmareedna waxaan leeyahay war sidaa ay u garteen baahidu ay u arkeen dadkiina wuxuu soo qabta wax soo bixiya. Weliba reer Buuhoole wixii aad soo diri jirteen hadda waa laga nastay, dadka soo baahi jira. Si kastaba ahaatee, guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa dadaal ugu jira sidii ay u caawin lahaayeen dadka abaaruhu ay heleen ee ku nool gobollada Bari ee Soomaaliland, halka aan lahaynin guddida abaaraha ee heer qaran. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.